ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marna weerar ma qaadin cidna mu doonanin waxa uu ku joogay xabad joojintii dagaalka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu is xakamaynaya mar walba wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd حبت شوچين عيدا مدى قران کا جمهورية دا سومالي لان ايا کا حالي او فافاهن ديرا دا کا بحيي تغالا ايسا کا ايشيغان ان لغو سوقا دي فرسي ماه عيدا کو كولا ايهن مغالا دا لاسعان او يحرون تا قوبل کا سول افايان کا عيدا کا قران کا سومالي لانو کا ور بحيي دغال کا سي وحا ويوري مان تو اي تاريخ دو تاي شان ايا لباتن کا بش اللبات لبات اكون ياسد حيا لباتن وحان هلکن کا هاد ليا تغال ايسا کا کبلا مي لاسعانوت dagaalkaas oo siday noogeyn ama miidiyaha maxay ahayd hore u sheegay ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya laascanood ay isugu jira san horeba u sheegney maleeshiyada reer laascanood oo ay al shabaab dibada ka riixayso inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu taliyaha ka yahay sareeyo guuto mahad cambaashe balanta ay hore u qaadeen oo ay rumeyeen waxa ay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad weerarkay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistan u leh awood u leh inuu difaac isdifaaco uu iska difaacay si wanaagsan baan uu iska difaacay jabka inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraray ay jabaana wax caado u ahaa ay horeba u sameen jireen weeye ciidanka qaranku raayn uu isdifaaco awood buu leeyahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland marna weerar ma qaadin cidna mu doonanin waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dawladdu ku amartay inay sameeyaan doona xabad joojin xabad joojinta ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku joogay iyaga jabiyay weerar bay soo qaadeen saaka weerarka ay soo qaadeen way ku jabeen ciidanka qaranka uu istifaacayaa mar walba dagaalka waxaan u aragnaa san horeba u sheegney inay siyaasada kale dawada ka riixayaan oo al shabaab dawada ka riixayso san horeba u sheegney Puntland kama madna ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo oo haddii cadayn loo baahdo aanu hayna cadayntiisii oo maxay idee ka mid ah dagaalka oo ku jira dagaalka ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu is xakamaynaya mar walba wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd xabad joojin in la sameeyo arintana wada hadal lagu dhameeyo hase yeeshee ilaa hadda umay qurqursamin ciidanka dagaalamaya ee maleeshiyada iyo al-shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabada soo fadhida al-shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland awood buu leeyahay inuu istifaaco waanu istifaacayaa horena wuu isu difaac jiray maantana wuxuu sameeyey maxay ahayd uu istifaacay oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta gacanta ku haya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها